dadaalka inta ugu xoog badanna midiyaas kale anaga dad hoos u shaqeynahay dad wax raadiyanahay laakiin dadka wax sheego ayaa ummadii baraarujiyey baraarujinta aad nabadda ku baraarujiseen waxay noo keentay inaan shaqo fiican qaban karno marka aad iyo aadan abaal idinkaagayna nabadsugudna adinkeed in maqan tahay maydin ku maqno dadaalka inta ugu xoog badanna midiyaas kale anaga dad hoos u shaqeynahay dad wax raadiyanahay laakiin dadka wax sheego ayaa ummadii baraarujiyey baraarujinta aad nabadda ku baraarujiseen waxay noo keentay inaan shaqo fiican qaban karno marka aad iyo aadan abaal idinkaagayna nabadsugudna adinkeed in maqan tahay maydin ku maqno حقنا